filmkan waxa uu ku bilaabanaya daawo cusub oo la helay sanadkii 1993 oo la dhahana CRISPR waxa ayna qas u tahay in lagu daaweeyo genetics oo la kala dhaxlo laakiin 2016 waa la joojiyay maadaama ay keentay dhibaatooyin ambal aadna diyaar gacmeed hawada yaal oo ay lahayd shirkada Energen oo burburi rabay gabadh dhaqtarad ayaana meesha joogtay waxa ayna isku dayaysaa inay meesha ka baxsato intaysan burburin waxa ayna ku dhisay xayawaanka ay tijaabada ku sameeyeen ayaa waxa uu dilay doktoradii meesha joogay oo dhan maamuladeedan waxa uu ku dhahay macquul ma aha hal dooli oo kaliya inuu burburiyo dadkaas oo dhan kadibna waxa la hadlay maamuladeed waxa ayna ku dhisay waa inaa soo qaadaa dhalooyinka kale mana ka soo tagi kartidna meesha ilaa aad ka soo qaadid wax ayadan waxa ay bilaabaysaa inay soo qaada dhalooyinkii meesha yaalay laakiin hal mar waxay arkaysaa dowladii inuu aad u weynaaday ugu dambeyntiina gacanta ay ku soo qaadanaysaa dhalooyinka kadibna waxay tagaysaa albaabka kadib markay shirkadu u ogolaatay inay furto dowliga ayaana soo aaday xaggeed waxa uuna bilaabayay inuu jabiyo dhalada ugu dambeyntiina dhakhtarad waxa ay ka soo fogaanaysaa dayax gacmeedkii weynaa laakiin samirayd ayaa bilaabaysa inay jabto dhakhtaradana sidaas ayay ku dhimanaysaa dhalooyinkii daawooyinka ay ku jireen waxa ay ku soo daadanayaan dhulka kadibna waxaan aadaynaa deef oo mas'uulka ahayn inuu koriyo daayarad iyo goro laha waxaan u joogay macallimiin cusub waxa uuna barayaa sida loola dhaqmo xayawaanaadka ilaa marka dambe daayir uu awood waayay David inuu xakameeyo waxa ayna weeraraysaa mid ka mid ah macallimiintii cusbay waa ayna bursanaysaa ugu dambeyntiina daayirka caday ayaa imaanaya waxa uuna badbaadinayaa macallinka waxa uuna ahay dif saaxiibkiis oo la dhahana George difna luqad ishaarada ayuu baray si uu asaga ula sheekaysto waa ay wada kaftamaya sida inay yihiin saaxiibo ilaa marka dambe shaqadiisa uu ka dhammaystay dif waxa uuna aadayaa gurigiisa asagoo gurigiisa joogan waxa uu arkaya dayax gacmeedkii ee gabarta saarneed oo burburay oo soo socdo waxa ayna dhalooyinka ku jabayaan oo ay ku dhacayaan meelo kala duwan mid waxa ay ku hordhacday meesha uu joogay daayirka cadda ee Georgi midii labaadna waxa ay ku dhacday waraabo midii saddexaadna yaxaas dhalooyinkaasna waxa ku jireen gaaska cagaaran waxa ayna saameynaysaa Georgi malinkii xigay ayaa la gaaray caawiya difna waxa uu ku dhahay daayirka waxa uu noqday mid aan la xakamayn karin waxaana loo gudbiyey qaybta askarta markii dif uu tagan xarunta uu joogi jiray garoolaha waxa uu arkay xayawaan weyn oo dilay asaga kadibna waxa uu hoos galay buurta dhexdeeda difna waxa uu bilaabay inuu si degan ula hadlo oo ka soo saarana meesha markii uu soo baxna waa uu la yaabayaa kadib markii uu noqday xajmigiisa mid aad u weyn mana fahmayo wixii dhacay waxa uu wacaya Connor waxa uu ku dhahay waa laasim inaa imaatid meesha kadibna waxay arkayaan bir oo ku dhex jirtana dhulka defna waxa uu bilaabay inuu raadiyo meesha ay ka imaatay isla waqtigaasna clear oo ahayd maamulaha shirkada Energen walaalkid Brad ayaana la jooga oo ahayna ninka iskale shirkada waxa uu ku fikiraa tijaabooyinkii ay sameeyeen oo mashruuciisa la dhahana Rampage inay burbureen oo uu ku guuldareystay malaayiin dollar walaashiis clear ayaa dejinaysa waxa aynu ku dhahay dhalooyinkaas ma aha kuwa jibi kar waxa aynu ku soo dhaceen dhulka ugu dambeyntiina wararka waxa laga soo deynayaa inay dhalooyinka ku dhaceen keenta askar ayaana loo diray inay soo qaadaan intiisan dhibaato u geysanin xayawaanada jooga duurka ugu dambeyntiina nasiib dar waxaa laga soo deynayaa wararka in gorilla ay saameysay daawadaas oo gooni loo karantiilay gabadh la dhaho Kate ayaa maqlaysa wararka waxa ayna go'aansanaysaa in aadmeesha uu joogo gorillaha difna saacadaas ayuu ogaanay waxa uuna sameynaya baaritaano waxa uuna arkaa hormoonada ka mas'uulka inay jirkiisa uu koro inay kaceen caawiisan waxa uu bilaabay inuu ku dhiirigeliyay inay dowladda u dhiibaan intaysan xakamaynta ka bixin gacantooda laakiin dif waxa uu ku adkaysanayaa inuu qariyo mowduucan waxa uuna ku dhahay xeerka alaalada ayaa raacaya xeerka koowaadna waxa uu sheegay in xayawaanka markuu dhibaato geysto in la xiro haddartana gorillaha waxa uu karantiilayaa oo uu xiraya maadaama uu dilay neef kale hadii dowladda u sheegana waa la dilayaa kooxdiisa oo dhan ayay waxa uu ka dalbanayaa inay macluumaad ugu keenaan dhalada uu gacanta ku haayo Kate ayaa isla markaas imaanaysa waxa ayna baraysaa nafteeda waxaynu ku dhisay aniga waxa ku takhasusay cilmiga geneticska waxaan u shaqeynaa shirkadda Energen waxaana ogahay in daayarka uu sii weynaanayo maalin maalin ka dambeeso sidoo kalena awooddiisa waa ay siyaadaysaa kadibna dif waa awoodaya si uu u tuso George waxa uu sameeyey kadibna dif waxa uu ku dhahay gorillaha waxa uu ka soo haray gorillaha familkiisa ah waana kii ugu dambeeyey waxaana rabaa inaan ogaado waxa ku dhacay Kate waxa ay bilaabaysaa inay u sharaxday waxa ku dhacay inay tahay CRISPR taasoo bedelaysana geneticska xayawaanka asal ahaan xayawaano badan hindisidahooda ayaa la soo aruriyay waxaana laga dhigay hal hindiside intii hadlayayna gorilla waxa uu bilaabay inuu xanaaqo maadaama uu baahan yahay waxa uuna jabinayaa shabaqii uu ku jiro waa uuna ka soo baxayaa waxa uuna burburinayaa gaariyaashii meesha yaalay oo dhan ilaa marka dambe dif uu isku dayay inuu dejiyo diyaarad ee ay kala hayeen ayaa kacis waxa aynu ku duraysaa muqadarad waa uuna soo xayaa isla waqtigaasna ciidamadii uu hoggaaminayay berka waxa uu ku jiray duurka waxa uuna ogaaday in waraabe ay saameysay daawada waxa uuna go'aansanayaa waraabaas inuu u geeyo shirkadda Clear keenta ayna ka raadinayaa waxa ayna la yaabayaan awooddiisa iyo orodkiisa berkina markuu xabad ku rid waxa uu u malaynayaa inuu ugaarsaday uu dilayne diyaaradoodana waa ay degaysaa waxa ayna bilaabayaan inay ku socdaan keynta si ay u soo qaadaan ayna u geeyaan shirkadda Energen laakiinse markii ay tagaan meesha waa ay weynaya waxa uuna ka imaanaya gadasheed mid ayaga ka mid ah ayuuna cunayaa waxa ayna isku dayayaan inay dilaan laakiinse xabadaha ma saameynayso ayagoo dhan ayuuna laynayaa wixii dhacay oo dhanna Clear iyo Bright waxa ay ka arkayeen kaamirooyinka kooxdii berk u watay oo dhanna waa la laayay berkin asagoo la bursana ay waxa uu ka dalbanayaa kii diyaaradda saarnaa inuu ka badbaadiyo xayawaanka marka xabadaha uu ku ridayna waraabaha waa uu ku soo booday wax uuna burburinayaa diyaaradda dhinaca kalena Dave iyo Kate waa la xiray waxaana loo geynayaa shaqaale Russell diyaarad ayuu gorillaha saartay waa uuna u diiday inuu u sheego meesha ay u socdaan difna waxa uu isku dayayaa inuu ayaga ugu diga dhibaatada u geysan karo gorillaha haddii waqti badan uu ku jiro diyaaradda waxaa laga yaabaa inuu si weynaado awooddiisan ay siyaado uu burburiyane shaqaale Russell lama rumaysanayo waxa uuna ku dhahay aniga waxaa siiyey muqadarad waxa uuna suxsanaan doonaa muddo dheer waxaana sugeynaa inta laga qabanayo xayawaanka kale ee saameysayna daawada waxa uuna tusayaa muqaalka laga duubay keynta asagoo dhex jooga xayawaanka difna waxa uu ku dhahay
كيتي وحا ايكا شخيسا شركاد انرجين وحا نصورت قال اينا يداويسا دانيركا راسل نوح اوكناهي وا ايكا شخيني سلاكي سلابسان كور اي لغي سورع ديي حدرتان ايدا نوما شخيسو مر اي وحي حدي فيلاش شركاد وحا نالحيري تبان اسدح بلوت ساعدا سنا كيتي ابراد وحا ايكا فكران سيدا ايكو سو جيدا كران حيوانا داس دورك جوغو سي اي دي قود اوغو قاتان داوذ كو جرتو كيدنا وحي اوغيد حيوانا اي داوذا ساميس انو نعيبيا هاي موجدا هيرك ايكو جرا راديها تاسو وليبان حيوانك ونبسانا وحا ونسو اذي اتندد ايكا شدانتا وحا ونسكو دايا انو بربريو مادام سرتين ايكو ركبين هند ديششك داي موجدا هاس وانا شناسي او نسو جيدان وراباس اي غوريلا هاس مركا كوباد اي سرتين اماداني وحان او ديارين انا عربد جوجينيس اني كران مركا سنو وحا يرانا اي عذو تنمد اي او قبان دادكا ساعدا سنو وحا اوذينا انا قبانو هدي انكو قول درسانا وحا وعان انا عيدماد مريكا كاسي اي او جوجيان ساعدا سنا اي كوميد اه اي وحا كسو بحسن انا دي ان ايغا وحان كو ايبين انا ملايين دولار سي لوغو در هوبابك ديلاغا اه وقو دنبيتي انا وحا اشيدا موجدا هراديها اسلامركي انا ورابيه وحا او بلابيا انو اذا دينا عسرتا سيدو كانان اي حاس وبيه كجور اي دبا سعودي وحان اذينا غوريلا اسوغو سحسن او سارانا ديارد هاو دمار ايسو مركا كوباد او مقلانا موجدا هرارك واو سوكا عيا وحا او بلابيا انو ددوميا ميل كستو وحا او نلين اي دادكي اسكو دايا اني اساق حبادك ديلان الا مركا دمب او قبصة داي نينين قعانتي سا اي كجور تبسكولات سي قلت اه اي وحا او غلوفان يعنين كدارول كا اه هوبكي ديارد سارنا اي نخر حيا وحا نسميس ما دولال اد وين انتي وحا اي سعودين الرسل واو سوحا يا داير كان بير اي وحا اي كولاد جنيسا دبا دمب اي ديارد كيت اي ديفنا وحا اي بلابيا اني ديارد كسو بودا انتي سن بربرين وحا اي نشيدان اي بالشوت كود وحا نالا سعودي رسل سيدو كلا نديف وحا او اوضا انو بالشوت كو اشيد رسل اسوغو سحسن وحا او نبدبادين اي نلوشيسا كدم نديف دو وحا واركا ديارد او هورتيس كو بربرس وحا او نمالين اي داير كينو لاد انتي او قدمبت ان وحا اي كسو دقان اي ماشي اي ديارد كو بربرتي وحا او نوين اي ميت كا داير كو وحا او نوغان انو ماشي كعرري وحي داعيو لنا شركة انرجين كور اي كلا سعودي ايضو استعمال لسا كاميروين كا كوحتا دنبي بارياش اي دولد اي او ايمانا سي او باران اي كا كليرنا وا اي كا عقل بندن وحا اي نتترسا عدين كستو اي اي كو سميسي سي خلد اه وحا اي ندوش كساريسا وحي داعي اورلان دكتور كيت انتس كدي من عيدمد اي كلي حانا ساسي اي كرا حدو دي اوغو باران ميشا ديفن اوغو دنبيتي وحا اوغو انسان اينا كالتاقان كيت كدي مركي اي دي اي بين او شاكتي اي دن وحا اي كلاسا انيق اي او صوب اه وحي داعي اورلان انيق وحا ربينا هرمري جينيت كحيوانات ما دام اي دبرقو ايان اس الوقت اسن والالكي وحا كو داعي كانسر وحا انا دريم ان كريسبر اكو داوي كرا اساقا الى مركي دمنا لشيد اي سوق شي كلير وحا اينا اوغو لشا خيسا سيدا انيق اينا اي عاوينيس اي والالكي كا مركي اي كو قولاستان حيوانات بضان اني كسو سارتي هندي سيده هودا gadaal ayaan ku ogaad waxa ay damacsaneed waxa ay rabtay inay hub ka soo saarto anigana marka midas ogaad waxa bilaab inaa dudumiyo wixii aan sameeyay anigana walaal xiray bishii ugu horeysay inay walaalkii waa u dhintay anigana hadartan wax kasta aan awoodo ayaa sameeynaa si ay kaliir aysan dhibaato kale u geysanin xayawaanadka difn ugu dambeeti waa ku raacayaa qorshihiida ugu dambeeti in labadood waxa la keenay xarunta askarta ayadoo uu la socdayna rasal waxa ina la kulmay maamulaha meesha ka taliyay oo dhan ayko dhan waa ayaba kadib markii arkeen goreelaha inuu la socdo waraabaha kadibna waxa ay fahantay sababta waxa ay ku dhahaysaa moojida hirarka ayaa ayka loogu waayay waxa ay socda sarta xayawaanadana ma aha kuwa ay saameynaysan xabadaha iyo rasaasta maxay la jirkood isla markii ay u sii dayactirayaa waxaana suurtagal ah in magaalada oo dhan ay burburiyaan waana in loo firaaqeeyaa maamulaha ciidamadan hadalkooda marumaysanaya waxa uu bilaabayaa inuu xiro waxaas oo dhan uu u jeeday rasal waxaana loo diraya meeshii lagu xiri lahaa laakiin sadif waxa uu ka baxsanay ciidamadii waday waa uu nidilayaa ilaa marka dambe ay ka soo xeyn kadibna waxa uu bilaabayaa qorshihiisa waxa uu qorshihiisa ah inuu diyaarad raaco oo aadana shikaku intaasan xayawaanada tagin waxa ayna diyaarad ka raasanayaa isbitaalka xoogga ee ciidamada rasal ayaana meeshaas jooga waxa uu weydiina waxa ay damacsan yihiin kadib markii uu sharxana rasal waa uu ogolaanayaa waxa uu nasiinayaa furaha diyaaradda difn waxa uu awooday inuu diyaaradda kiciyo waxa uuna ahay askari hore oo ciidamada qaaska ka tirsan waxa uuna aadayaa shikaku rasalna waxa uu ku soo laabanay ciidamada meesha ay joogeen maamulaha ciidamadan waxa uu go'aan ku siinay ciidamada inay dilaan xayawaanada hubkan wax saameyn ah uma geysanayo xayawaanka xayawaanadan waxa ay awoodeen inay dilaan ciidamadii meesha joogay oo dhan kadibna hubka culculus oo dhan in magaalada la geeyay ayuu ku amrayaa magaaladana la faaruujiyo rasalna wax kasta oo maqlay taleefanka ayuu waxa uu ugu sheegayaa dif ciidamadan waa ay ku guul darasanay in magaalada la faarajo waxaana soo weeraray labada xayawaan hubkii oo dhan ayay isticmaalayaan waa aynu ku guul darasanayaan hal mar ciidamadu waxay ka arkeen awood ku dhex socota badda dhexdeeda ilaa marka dambe ay ka arkeen yaxaas aad weyn waxa aynu ogaanayaan daawad inay saameysay xayawaankan waxa uuna bilaabayaa inuu aadan sarta dhinaceeda saddexda xayawaan oo ay midoobayaan waxa aynu u socdeen sarta waxa ayna bilaabayaan inay dudumiyaan wax kastoo ka hor imaado taliyihii ugu sarreeyay ciidamadan waxa uu go'aansanay inuu magaalada ku rido bambooyin aad u waaweyn taasoo keeni kartana in magaalada ay burburto waxa ayna rabeen inay dilaan saddexda xayawaan rasalna waxa uu bilaabay inuu fahansiiyay halka inuu gacantiisa ku jiro deef haddii ayka uu caawiyana inaysan u baahnayn miinooyinkaas laakiinse isagana banaanka ayaa loo saaray waxa ayna bilaabayaan inay diyaarsadaan miinooyinka ugu dambeyntana deef iyo kate waxa ay gaareen meesha shirkadda waxa ayna raadinayaan muujadaha hirarka meesha ay ka shidan yihiin waxa ayna soo qaateen waxyaabihii ay rabeen laakiinse kaliir ayaa ka qaadanaysa ilaa marka laga reebo hal xabo ayadoo weliba kaliir aysan arkin intaas kadibna kaliir waxa ay xabad ku dhufanaysaa deef waxa ayna soo kaxaysanaysaa kate intaysan diyaaradda fuulinna sarta ayaa gariireysa hal mar maxayl xayawaanadii ayaa soo fuulan waxa ayna rabaan inay soo fuulaan sarta korkeeda xayawaankii kowaad ee soo gaareen waxa uu ahay daayarka waxa uuna dudduminaya diyaaraddii saarneyd waxa uuna bilaabaya inuu jajabiyo hirarka raadiyaha baraadna saqafka kore ayuu ka cararay waxa uuna aadayaa hoos
كيدنا داود كلي اي رابطة اي نقعانت كوذتي وحين اركيسا انو سنديف ديماني مادام اي سنحبض اوغو لعميل هاليس اه واحا انو كليس داودا والاتب ان لسياد دانيار كوين وان رجيد كلي اهي سنو لكي سكليد اي هورتو دي كسو بحس واحا انو وذتي بسكول دي ذا واحا انو ديفكو امريسا انو دانيار كديجي انت اي ذا ديارة كرا عيسو كيت اي ورررس واحا انو برصد اوغلي نيسا داودا دانيار كوينا اي قبسنا وانا لقيا عيدو وذتنا داودا برايدنا واحا اوهاي مدك عرا يسرت واحا انو اركي راسل او هورتي ستاغن راسل واحا وكلها انو ديارة بدن اي اوكا عشي سي اذيق او كوقبتو اذيقنا هدرتا واحا اي بدبادي وقت اي دادال بدن واحا انو كلها واحا اي سيسا هدرتا لابتوك شركة انرجين سيدو كلانا دوليق اهي ستين مركز اي اماشا كعرر كرتا او كبح سكرتا برايدنا او فرحي او نسيني اي كمبيتر كي واح كست واحا انو كلها ولاشي اي واح كست او صواب اه كدب نسيد اغسل اي وسرت او كبح لكيس مركي او كبح واحا قصو راعي داقا حوين واو ديمانيا محايا اللي حاسك واحا او دودمين اي سرت واو نكسو راعي داقا حا كيد اي ديفن واحا اي جوجين سرت قيبت كور واحا اي نسوق اي داود او لقين دايرك اني سامين كنتو سي حالة دي سيدة هور اي اوغو صولابة او نو عاوي ايكا ودكالان ايكون امو بنانين او انك اهين اني راعان ديارة بربورتي ديفن فكرة دكلي او ربي انو سمي وحي اهي سرت مركي اي لعدي انو كترا رحو وقدم بيتي نسرت مركي بلاود اني دعضو ديارة دان واحا اي بلابس اني مرو حديث الشقيان ايكا عذاني وقدم بيتي الفكرة دي سو اوكو قوليسان واح او نكسو بحا ديارة مركي اي سرت بربورتي واح او نارك اداد ولي اني مقالة دا جوغان واح او نبلابي انو كجو جيسيد او كجو جيكر جنتالاد لقود وفرا بمقالة سيدة دقيقة كديب انت سنقاخين واحي اركان دايرك او كسو بحا سرت بربور كذا عدو تنمد او دادك او خبين واق جوكستي واح او نبلابي انو لك افتما او لعيارانا ديف وليبان اسوكو جيركيس او وين يحي ديف نكيت اي واح او كدل بنا رسل ان او تكتسي او جو جي حبادا او كسو ريدي رب الولكا او نو شاقان واح او رب كدبنا دايرك اي واح او كامرا انو كتقلو صحي وانا ذاكالي مركو كواد او رابها قنينان دايرك واح او كوريدي جنتال سي اسوك او اسو بيرارو مركي دين عيس او كسو بودان قداش سوحا كسو سعودي يحاسك افكا اي نسكشان ايان سيداس ايون او تقولو سي لبدود ايون اسكو دري وقدم بيتين فينالك واح او ذعيرا دايرك اي حاسكا مادام او مراحيلة بدن او كوين يا اساقا و او قراعيا وقت بدن الا مركز دنبو او سليبي دايركا الا مركز دنبو ديف او عادي ديارة دمشق صور عدد او دقال اه واح او نحبديه كجر كوريدي اي حاسكا لكن سمساميناس واح او نصور ريا ديف دقيقة دي او قدن بيسان واح اصو مقنع دايرك وليبن اساقا واتبرتي اي كسو بربرتين سرتا واح او نكمد يا مدح اي حاسكا واو نكتخلو سيا تلي عيد مد او سري ايان اركا وحي داعي واح او نجوجين اي مقالة دلان تقيو دايركا واح او اهم اد او دالان واح او نفليسان ان عديف كدمنا واح او كل امانيا هورتيسا راسل اي كيتا ايان اماني واح اين اركا اساقو اوينايو هل مرديف واح ودريما قعانت دايرك اني دقاقدي واح او نسوفيرنا ايدو اندي سخيب اي حيرنتهي واح او نفهمي ان دايرك ولا كفتمايو كدمنا دايرك واح او كلها اديق او اي اوينيست اياكو اركي واح اين بلابيان اني ودا قسلان كدمنا واح او ديف كفكريا ماشي او جي لها دايرك كدي ماركي او كو عاوين ان مقالده ديب لو ديسو سي كو دمانيا فيلم كان واح قري او اديت غرينا كابتن ماجد واح عوديين عبد الحليم علي وانا انيغا وحان عودك هبيين ويلك عبد العزيز فيلم كان مغيس واح لها رامبيج وانو مقال كان مقالده حقه مع السلامه اني كان لايك ساره مقالكا.